Assalaamu calaykum walaalayaal kusoo dhawaada hooyo anime channel. Waxaan ka codsanaynaa subscribe, like, share, comment. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku soconaynaa qaybta saddexaad talo hooyooyinka. Waxaana ku soconaynaa cunuga markuu 11 sano ilaa 16 sano yahay secondary markuu dhiganayo. Systemka wadamadan xogo waa laga fiican yahay. Anaga gaari school ayaa subaxii kaxeyn jiray ilmaha galabkina soo galbin jiray ama waxay ahaan jireen boarding oo way xariisnaan jireen iskoolka markii la furo la geynayaa taamka markii iskoolka dhamaadana waa la soo kaxeynayaa. Secondary markay bilaabayaan ilmaha wadamadan aan joogno da'dooda aad ay u yartay. Waxaa fiican in waalidka geysto uu galabkina soo kaxeysto. Ma ahaan wayse in telefoon loo gado laga kontrolo waqtiga ay guriga ka baxayaan iyo waqtiga iskoolka gaareenba ku soo wacaan sidaas la eg markay iskoolka soo baxayaan iyo markay guriga imaanayaan bala la socdo. Secondary markuu ilmaha bilaabo waa waqti adag waalidku soo maro baa ka sheekeyn karaa. Hadaa cunugaaga ku aragtid fudeed inuusan ku maqleynin waqtigaas fiican inaad dhaqan celin geysid. Dhaqan celinna waxaa fiican inuu waalidka isaga ilmihiisa ka haysto meesha ku haysto waxbarashada ooga sii wado. Ma ahaan wayse qof aad ugu kalsoon tahay oo aaminaysid ooga soo tag ilmahaaga. Secondary markuu cunuga bilaabo aan xoog oo la saaxiibno saaxiibkiisa koowaad nolosha aan noqono aan la sheekeysano. Saaxiib fiican inuu sameysto aan ku encourage gareyno oo saaxiib dhibaatada uu keeni kara aan uga sheekeyno. Ilmaha markay da'asiyaan xoog aan ula sheekeysano aan uga sheekeyno dhibaatooyinka dhacayo. Ilmaha ismindiyeynayo kow iska siinayaan kuwa xabiska ku jira kuwa dariiqa loo taagan yahay oo la duufsanayo iyo future-kooda meeshay ku dambeyn doonaan. Cunugaaga markaa wuxuu ogaanayaa waalidkii inuu wax badan og yahay uu ka walwalayo isagana way cabsi gelinaysaa. Quraanka ilmaha xoog ugu la dadaalna waqtigaas qoritaanka qirada tafsiirka inay bartaan salaadaha inay ku dadaalaan ee macnahooda bartaan ducooyinka sidaas la eg inay bartaan ay duceystaan waqti kasta isxijaabaan xadiiثyaasha inay bartaan siirada nabiyaasha iyagoo ingiriis ku qoran heli karaan. Iskoolka sidaas la eg waxbarashada ilmaha aan caawino aan la dadaalno hadaa aragti cunuga inuu waxbarashada ku liito tuition iyo macallimiin dheeri u raadi. Guriga ilmaha aan ku farxad gelino waxay u baahan yihiin aan gadno game haday ku dhahaan noo gad u gad labis fiican kaba fiican jakad fiican because waqtigaas way iskugu faanaan labiska. Cunuga haduu ka waayana banaanku ka raadsanaya dhibaatooyin badan marka ka soo gaaraya. Fasaxyada waaweyn in ilmaha la kaxeeya fiican wadanka lagu celiyo dhaqan celin iyo wacyi gelin iyo waayo aragnimo way u noqonaysaa nolosha difference-ka ay soo arkayaan. Ilmaha da'daas markay yahaan aan barno inay dadka waaweyn cisaan waalidkooda macallimiintooda dadka ka waaweyn oo dariiqa marayaan xushmad iyo edeb inay dariiqa ku maraan iyo asturnaan. Hooyo ilmahaaga alla qafuur raxiim uga baq bilaadan sidaada oo kale ha ka baqin. Ilmahaaga edebay discipline bar xumaanta ka celi. Secondary markay ilmaha gaaraan ma qaataan waxay ogyahaan waalidka haduu hayn waaye in la hayn karin. Marka hooyo ilmahaaga edebayso da'daas markay yahaan waxaa fiican in la mashquuliyo oo barnaamijyaal loo sameeyo dabaal inay aadaan boxing karate football haddii kale iyaga barnaamij sameysanayaan marka meel khatarna way ka dhici karaan. Ilmaha markay secondary dhiganayaan waxay maraan xaalado kala duwan da'dii u sii kordhiso marka waxaa fiican wiil iyo gabarba inay nadaafada ku dadaalaan habeenii subax qabeystaan deodorant yar oo iska fiican marsadaan. Deodorant-kan waxaa fiican markii la qabeysto in la marsado ma fiicno qofkii dhidid qabo inuu marsado. Gabdhaha wali waxa u dheeri ah caadada ku dhaceyso waxaa fiican marka inay waqtiga xaaladaas ku jiraan 3 jeer oo kale maalintii nadiifiyaan alaabo ay isku bedelaan boorsada ay ku wataan maadaama waxbarasho ay ku jiraan. Da'daas markay yahaan responsibility aan barno inay mas'uul noqdaan
nadaafadooda, guri nadiifiska, cunto karinta, banaanka laga soo adeegayo, waxyaalo badan because iyaga anfici doontaa futureka insha Allah. wiilasha iyo gabdhaha shaqada in la baro way fiican tahay. hooyo aan duceysano, ilmahana aan duceyno, iyagana aan barno inay duceystaan insha Allah billahi kareem.